الله الرحمن الرحيم مركو هوري بهدينا صحافتي هرجوبتي ورباهينتا مدح بنان اي تي في قران كبا وحن كسلام يا سلامتا اسلامكا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بعد السلام وحن هلكان ايدكا باهينيا وحا جرتي الى عاد شرعي درا او مدو شن بلود كدو او اف ام او لغا سو دين جيري هرغيسا الى عاد سو عيدنك بليسكو كجيري باد غوب يا دبغل يا حوران marka hore ilaahay ayaan mahadcelinayaa marka labaadna waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa guud ahaan ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan ciidankii booliska ee xalay tahay halka furiyay iyo saraakiishii hoggaaminaysay iyo saraakiisha sare ee ciidanka booliska iyo dhamaan ciidamada waan hambalyeynayaa waana salaamayaa guusha ilaahay baan ugu mahadinaynaa inuu guuleeyay inta ilcadaas aan u sheegay waxay ilaacad FM ah kadib baarish dheer kadib halay to 9 daqiiqo ciidanka booliska waxay ku guuleysteen inay idaacada oo socota oo hadlasa iyo 4 nin oo dhalinyaro oo mid kamid isla markaa warkii baahinayay ay gacanta ku dhigaan 4 sano iyo qalabkii oo ay ilaacada FM tahay dhamaan waxa ku haya gacanta ciidanka booliska waana la baaraya sharcigaana la hormeynaya waxaan ummada reer Soomaaliland u sheegayaa haday ilaacad tahay iyo haday wax kala tahay wax kasta oo qatar ku ah nabadgelyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo bulshada reer Soomaaliland halka hadaan bulshada u yareeftiyo marka la ay qatar ku ah waxa weeyla cad waxay faafin jirtay waxyaalo propaganda ku tirkuteena oo beena iskoorkeen dadka waxyaalaha si faafin jiray taas ayaan u leeyahay run bayaaminaya wax ka soo nabadgelyada qatar ku ah sidii ay horoba ula shaqeyn jiray ciidanka booliska inay bulshada reer Soomaaliland anagu mahadcelinaya ay u soo gudbiyaan ilaa hadda cid kulanka lagu xirinayo oo hawsha si ka dambeysay oo mid jirtaa marka ay tartan yaraas hadda kaga jawaabo horta waxay waniga daydi sheegay in 4 nin lagu hayo ilaa cad FM taynaa oo baaristi ayaa aanu guda galay markii baaris aanu guda galo wixii kasoo baxay sharciga la hoggaaminayo lagu doonayo